dhibkaas dhacay mudan guddoomiye waa maqashay qofna waa la dilay qofkii la wadi waa la dilay kan kale waa la dilay waxaa uu xun baa jira laakiin bajaajkii aan u qaylinaynana haddana bunbu tuura ciidankii oo meel fadhi ku ridaaya nin bajaaj saddex bajaajaa la qabtay oo bunbu tuurasa ciidan meel fadhi ku ridaaya maxaa wo maxaa sheegaa dee wo ku leeday shacbigan u hadlooy aamus wax waala baa tahay waxaad ogtahay male aamus waxaa ogtahay waa idhegeyso idhegeyso doqoyo